markay rimayso waxay aadaa hawada oo waxay ka baxdaa guriga marka waxay aadaa aadkaas inoo muuqda iyo in ka sii fog ayay tagtaa halkaas ayayna ku galaan tartanka rimidda ee la rabo in boqoradda la rimiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi maxamed ii kaadi waad mahadsan tahay waan filayaa waxaan ka hadlayno daawadayaal inaad markiiba garateen ninkan idiin muuqda ee muuqaalka aad ka arkaysaan waa maxamed cabdullaahi bare maxamed soo dhawow bejka saciid xagaa ku soo dhawow aad iyo aad ustaad saciid xagaa waa ku dhawahay maanta waa lagu soo booqday waxaan rabnaa inaan si fiican u fahamno wax badan oo ku saabsan shinnida khuraafaad badanaa jira waxyaala aan soomaali haddaana iska aaminsannahay jira in waxaaso dhan aad naga shaafiso maadaama adiga aqoonteedii aad leedahay cilmigeedii soo baratay ku shaqaysid haddaan daawadayaal wax yar idinka naxeyn iska diyaarsanta waad fahamteen aan u malaynaya maxamed marka ugu horeyso waxaan rabaa inaad bal noo sharaxdo shinnida imise ayay u kala baxdaa sideedaba bismillaahi raxmaan raxiim sida ustaad saciid xagaa sheegay magacaygu waa maxamed cabdullaahi bare bartay cilmiga xanaanada xoolaha kana shaqeeya shinnida iyo xanaanaynteeda muddo 4 sanaana ku jira shaqadeeda 4 sano barasha iyo 4 sano shaqa 8 sano ayaa ii dhammaatay maanta waxaana igu soo booqday xafiiskayga ustaad saciid xagaa aad baad umahadsan tahay ustaad haddii aan kaaga hadlo shinnida iyo cilmigeedu waa cilmi aada u qoto dheer inta aadanuhu jirayna jirtay laakiin afkaaraha ay soomaalidu ku aaminsan yihiin iyo sidii reyalitiga uu yahayna waa kaafiya kaldheeriyo waa sidaa sheegtay shinnida sidaan ognahay waa xayawaanka keliya ama cayaanka keliya ee soo saaro waxa dunida ugu macaan waa cayaanka keliya ee soo saaro dawo qof kasta oo yar iyo weyn intaba leh oo isticmaalinka oo aanan maaragtay kugu dhacaynin wax la yidhaahdo daawadii kugu badato ama ay kaa yaraato oo kaleeto qof kastoo aadana oo yar iyo weynba la isticmaali karo waa cayaanka noocaasa oo qur-aanku ilaahi subxaana watacaala noogu sheegay oo axaadiista rasuulka sal alay wasalamna noogu sheegay cayaanka noocaas ah soomaalidu sidaa sheegtay khuraafaad badan ay ka aaminsan yihiin marka imise u kala baxaa marka isaga shinnida imisay u kala baxdaa iyada nooc ahaan marka la yidhaahdo caadiyan shinnidu sideedaba waa 3 qaybood waxaa la yidhahdaa waa boqorad oo la yidhahdo queen soomaalidu waxay aaminsan inuu boqor yahay laakiin boqor maahan waa boqorad iyo sidoo kale qolada la yidhahdo drone oo ah mailka ama kuwa rimiya boqoradda iyo kuwa la yidhahdo workerska ama shaqaalaha oo ayaguna ah kuwa xoogga ugu weyn ka qayb qaata soo saaridda malabka sidoo kale af english waxaa lagu dhahaa honey bee ama shinnidii malabka 3 qaybood mid walba shaqo gaara ayay ka qabataa xerada boqoraddu 2 shaqo ayay qabataa waa maamulka iyo maaraynta xerada iyo guutadaas meesha degan iyo sidoo kale inay dhasho ilmaha ama ukumaha inay dhasho oo ay bacrimismato waa tahay waxaan rabaa marka waxaa tiri kuwan la yidhaahda drones way rimiyaan marka ma dhammaantood tiro intaa la ego badan macnaha waxaan qiyaasay hadda inay kumaanku ama boqolaal inay iska yihiin halkaa boqorad miyay wada riminayaan marka sidaa sheegna waaye droonku waxay rimiyaan boqoradda wax kale ma qabtaan shinnidaas biyo ma keenaan quud ma keenaan qayb kale ma qabtaan nadaafad kama qayb qaataan malab soo saarid ma qabtaan santuuqaas waxay u joogaan keliya boqoradda oo 3 bilood ama 4 bilood amaba sanadkii mar inay rimto laga yaabo inay u tartamaan competitionna u galaan hal mid oo ka midana uu ku guuleysto inuu boqoradda rimiyo marka boqoradda inay rimiyaan ayay u joogaan waana tiro yar oo waxaan dhihi karnaa boqortooyadaas 1000 oo xabo shinniya gaarayso amaba ka badan gaarayso waxaa laga helaa ilaa 500 ilaa 1000 xabo oo drona laga helaa inta badan looma baahna keliya waxaa loogu baahan yahay bacrimiskaas ay boqoradda bacriminayaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a marka ay riminayaan boqoradda ama u dhacaya bacrimisku in boqoraddu ay ka baxdo guriga santuuqa meesha ay ku jirto ama gaaguurka ama xerada markaas ay ku jirto inay ka baxdo haye tii aaday marka waxaa la aadayaa caadka lasla aadayaa ya oo hawada waa laga baxayaaba banaanka askore caadkaah waxaa waaye hawada noo muuqato waa laskala baxayaa marka hawadaas tartan baa la gelayaa 100 xabo ama 500 ama 1000 tartan baa la gelayaa misdagaaleen markaas marka dagaal baa ka dhexeeya maya waxaa waaye waxay sameeyaan xilliga oo bacrimiska way ogyihiin waxay isu diyaariyaan banaanka banaanka markay isku diyaariyaan ee boqoradda soo baxdo ayay waxay u galaan boqoraddu way haadaa wayna ka daba haadaan
hadbakii u hormara marka police position la isugu tala galay oo loogu tala galay bacriminta inay ka dhacdo markii la tago kii u hormaro waa ka boqorada bacriminaa dan waxa la yiraahdaa marka boqorada midkii rimiya way soo dilaa yaa dila kuwi kale qoladii kale raacday marka tartanka kuwi kula jiray uu ka guuleystay haa waxay dhahaan marka culimada bikaljarka ku takhasustay waxay dhahaan ayaga dilo masa asiga dhinto iskiisu dhinto waxa loo badan yahay in ayagu dilaan sida muuqaalo badan oo Google garayn ama YouTube garayn oo si toos adduunku hormaray si toos ah u daawanay ayagoo dilaya kala jarjaraya madaxii la booday mid waqti la booday waxa loo sameeyay in uu leeyahay ninba boqoradiiba rimiyay haddii la soo laabto asaa boqora shinnida marka waa hal boqortooyo kaliya hal boqortooyo waa marka waxa la diiday laba boqor inay soo tuuqi ay ka wada taliya marka saaxiibka haduuba uu barnaamijka ku guuleysto hora loo qarjinaa waaye marka ilaa intee markaas shinnida markay rinto cilmi ahaan ilaa intee ay kuwa intee bilood intee maalmood oo markaas waxa ay dhalaysana ma malaba ma ilma maxayihi horta boqoradu waa mid keliya ee wax dhasho inta kale oo dhan waa ma dhalays shinnida kale oo dhan wax ma dhasho ama ubaxa doonto ama daroon ha ahaato ama askar ha ahaato waxa kale shaha meelaha jooga kugu dhiba dhan waa ma dhalays the only female oo product sameeyo waa boqorada haye maadaama boqorada tahay ee la soo bacrimiyey ay soo rintay waxaa la yiraahdaa haddii ay daaq haysato waxay dhashaa 2,000 ilaa 2,500 oo ukumood ayay habeen kasta dhashaa haddii ay daaq fiican haysato habeen kasta waxaa la yiraahdaa waxaaba cajiibka oo cilmiga markii la baaray lagu arkay waxaa ka mid ah miisaanka waxa ay dhalaysaa ayada ka weyn haddii ayada miisaan la saaro iyo haddii tiradan intaa la eegay dhashay iyo ukumiyaha haddii miisaan la saaro waxa miisaan batay ukumiyaha miisaan batay cajaa'ib ilaahay amarkiisa yaa waxa waaye oo diiniyan anagas ilaahay subxaanahu watacaala aan ku rumaysannahay inuu maaragtay jiritaanka ilaahay iyo awoodaha ilaahay aan ku rumaysannahay waxyaabaha ay ka mid tahay aayaadka ilaahay waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah boqoradda 2,500 ilaa 2,500 xabba dhalayso nolosheedu waxay gaartaa 5 ilaa 7 sannadood halkaas boqorad halka boqorad halka shinnida kalena ay gaarto 25 ilaa 40 habeen bil iyo toban habeen kaliyaba life cycle-ka oo shinnida dhanba waxay gaartaa 25 ilaa 40 kuwa meelaha socosocda shaaha nagu dhiba meelaha warwareegaya amaaa tiim kala soo baxa waa sababta 2,000 xabba iyo habeen kasta u dhalayso maxaa yeele boqoraddu jiilkan jiil bedelaa loo baahan yahay marka waxaa la yidhahdaa haddii boqoradda ay kaa dhimato santuuqaas wuxuu ku baaba'ayaa wax ka yar 20 maalmood wax ka yar bil santuuqaas wuu ku baaba'ayaa maxaa yeele wax jiil cusub soo saaraya mar marka anagu waxaan samaynaa haddii naga dhimato ama ay naga jirato ama ay naga duqowdo si degdeg ah u bedelnaa boqorada kale haysanaa kaydaan leenahay kaydkaasaa lagu bedelaa waa tahay waan u imaanaynaa kaydkaas iyo sida loo raadiyo iyo marxaladaha loo maro waxaan rabaa maxamedow soomaalidu waxay dhahdaa dadka qaar laga yaabeeba inay aaminsan yihiin waxaan ay shinnidu samaynayso malabka aadka u macaan oo lagu tilmaamo wax kasta leh wallaahi billaahi qofaa wuxuu tilmaamayaa wax fiican buu rabo inuu kuu tilmaamo ama ciyaar xalay ka dhacda ama farsamo maaragtay barnaamij ama dhar ha kuu tao kule wallaahi billaahi malab waay uu kuleeya idmins waxaan wixii ugu macaanaa waa dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaan waa saxaradii shinnida iyadaa marka dadka qaarna waxay leeyihiin way samaysaa bal cilmi ahaan ma saxba arrinkaas horta waxaa laysla tagaa oo laysku dhacsanya waxaa inay caloosheeda tagaa sida aayadda qur-aankaaba inoo sheegaysa haye caloosheeda waxaa ku jiro sharaabun mukhtalifun alwaanu midabyo kala duwan leh malab caddihii malab guduudkii malab madowgii intaba caloosheeda ayay tagaan colorska sax waxaa laysku dhacsanya in caloosha tagaan sidoo kale cilmigu inta badan wuxuu tilmaamaa 90% ama wax ka badan wuxuu tilmaamaa inay soo ma tagto oy dib u soo celiso kiimikaad oy ku daraan calooshaeda kasoo burqado ayaa lagu soo daraa waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a geed nacmo cunto firiya shinida waxaasoo ubax way qaraar yihiin haddana markay calooshaeda tagaan soo noqodku waa la macyahay biqudrat illah biqudrat illah oo shinida geed ma oo macaanba meed geed nacmo qaadayso markaa baadiyahaas joogto abaar hadday jiraan oo meelaha maqaayadaha shaaha ay ka qaado waa laga yaabaa laakiin
ماشي باديها يعني انا جوجنا ومحا جيت بقيت كو قراريا اي كنت ورنت هيك قاديسه هي.